ergeygii hore ee qaramada midoobey u qaabiilsan arrimaha soomaaliya augoston mahiga oo ku geeriyooday dalka tanzania wakiilkii hore ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya haddana ah wasiirka iyo cadaaladda arrimaha dastuurka dalka tanzania doctor augosto mahiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalkaas danjire mahiiga oo soomaaliya kasoo noqday wakiil u qaabiilsan qaramada midoobey arrimaha soomaaliya ayaa waxaa uu geeriyooday asigoo toddobaatan iyo afar jir ah saacadihii lasoo dhaafay wakiilkii hore ee qaramada midoobey augoston mahiga ayaa waxaa kusoo <simitation> booday sida ay warbaahinta sheegtay xanuun deg deg ah asigoo loola cararay cisbitaal ku yaalla dalkaas ayuuna ku geeriyooday mahiga ayaa horay usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka tanzania sanadii u dhaxeeyey labada kun iyo shan iyo tobankii ilaa iyo labada kun iyo sagaal iyo tobankii wuxuuna <muchina> hadda ku magacawnaa xilka wasiirka cadaalada iyo arrimaha dastuurka ee dalka tanzania agosto muhiiga ayaa waxa uu ahaa wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobe u qaabiilsan soomaaliya inta u dhexeysay juun labada kun io tobankii laa iyo juun labad kun isaddex io tobankii muhiiga ayaa waxa uu lasoo shaqeeyey madax kala duwan inta uu ahaa ergeyga gaarka ee qaramada midoobe sida madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud asigoona ka dhex muuqan jiray kulamadii ayakatashiga ee soomaaliya cabdirashiid sandheere telefishinka caalamiga ah ee kalsan t v magaalada muqdisho